halkani waa hoolka maasoor ee uu ka dhacay shirka golaha dhexe ee xisbiga talada Soomaali haya imiga halka waxa taagan gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer oo gobolkiisu marti geliyay shirkaasi ballaaran ee xisbiga kulmiye magaalada Burco ku qabsaday gudoomiye bulku soo dhawow dareenkaaga ka war walaahi dareenkaygu aad buu sareeyaa farxad iyo reereyn ayaynu ku jirnaa maalintii labaad baa waxaynu socdaa shirka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo imirti gelinaysa magaalada Burco ee gobolka Togdheer hoteelka Mansoor ee xisbiga kulmiye maasha Allah maanta waxaynu filaynaa in la dooran doono gudoomiye xisbiga iyo gudoomiye xugeenkii koowaad iyo musharrixii madaxweyne xugeenka shalay inoo bilaabmay ilaa maantana si degan oo habiya ayuu u socdaa xisbiga kulmiye waa xisbi fac weyn oo soo jireena 12 shir buu qabsaday kana waa shirkii sideedaad ee golaha dhexe oo lagu dooranayo xubnihii ugu sareeyay magaalada Burco nabad iyo maxay ahayd reereyn bay ku jirtaa dad fara badan bay marti gelinay maasha Allah si wanaagsan ayaa hawshu u socotaa insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliland iyo xisbiga kulmiyeba guul iyo gobnimo iyo horumar iyo sharaf iyo ictiraaf iyo karaam insha Allah gudoomiye waxaad sheegtay in bal maanta la dooranayo hoggaankii xisbiga iyo murashixii iyo madaxweynaha xigeen gobolka Togdheer oo xisbiga kulmiye uu aad ugu xoogganaan jiray maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey hoos dhac weyn baa ku yimi bal maxay ka beddelaysaa isbeddelka xisbiga lagu sameynaya aan dhaafsiisanayn murashixii madaxweynuhu taagan gudoomiye hore u haysto si haysta horta marka hore wax hoos dhac ku yimi xisbiga haba yaraatay ma jirto gobolka Togdheer oo halkii laga aasaasay xuduntiisi baa ku aasan haba yaraatee wax hoos dhac ku yimi ma jiro iminkana waxa weeye moraal fara badan iyo reereyn bay sii kordhinaysaa iyo taageeradiisii oo sii xoogsataa wax iska dhimayaana ma jiraan insha Allahna deg waxaaba lagu soo wareejinayaa gudoomiye xisbiga oo mujaahidkii weynaa maxamed kaahin axmed oo cid ka mudan oo maanta lagu wareejin lahaa kulmiye aanay jirin bacda siinaya iyo muuse biixi ayaa maanta lagu wareejinayaa waxay kordhinaysaa taageerada xisbiga waxaa la dooranayaa maanta mujaahidkii weynaa maxamed kaahin axmed oo gudoomiye xisbiga loo dooranayaa oo cid ka mudan ayna jirin maanta oo loo dooran lahaa gudoomiyaha xisbiga bacda siinaya iyo muuse biixi arrintaasina waxay keenaysaa maadaama ay tahay Burco halkii laga aasaasay kulmiye ee xuduntiisu ay ku aasnayd inay maxay ahayd dadka moralkoodii kor sii kaco taageeradiisii kor sii kacdo wax kastaoo maxay ahayd jiray oo magaranaysaa tabashooyina waxay ugu weynayd gudoomiyaha xisbiga naga maqnaa haddaan reer Togdheer dee maanta waxba nagama maqnaa macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shield si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban